gabdhaha yar yar oo quruxda badan oo ila wada dhashay kulligii waa idin salaamaya. Waxaana jeclaan lahaa in aad si fiican ii dhegaysataan. Marka hore waxaa idin leeyahay Happy International Women's Day to you. Okay, aniga waxaa horta ka imaaday markaygii hore Mandera, halkaas baan ku soo barbaaray. Waxaan u malaynayaa reer Mandera ayaa in ku jiro. Thank you all. Okay. Aniga markaygii horeysay waxaa la yiri hodmanay af Soomaali ba soo qorbaan oo dee inamada u sharax oo maxaa la yiraa waxaa qabatay iyo sida aad ku soo gaartay waxa aad ku shaqayso inamada u sharax baa laygu yiraahday. Waxaana meesha u taaganahay idinka dartiin gabdhihiinaan yaryar, marka waa inaad si fiican ii dhegaysataan. Waxa aan meeshan kaga hadlayana waa inaad wax kala baxdaan. Taas baa horta marka hore inka codsanaya, soo dhegaha si fiican iigu fura. Xilligeygii marka aan dugsiga sare aan dhiganayay oo soo dhawaaday inaan dugsiga sare aan dhameeyo, waxa aan ku horta wax from Mandera Olympia and my girls ofka yaqaan baa yaqaana. Okay, waxaan ku fikiray inaan samaysto maxaadihii lahaa aan ku fikiro. Markaas bay waxay iga imaatay hami ah inaan ku shaqaysto, oo micna way igu jirtay inaan wax qabsanayo. Marka xataa marka iskuulka waxaan iskuul prefect baan soo noqday, maxaadiila waxyaaba maaragta ayna qofku igu jirtaa. Qofku markuu rabo inuu wax noqdo waa qofku horta wax ku jira weyaan isaga. Soo aniga way igu jirtay inaan wax qabsado, inaan business samaysto ama wax professional aan ku shaqaysto way igu jirtay. Marka waxaa dhacday maxaadihii lahaa markii aan soo dhawaaday xoogaa dugsigii sore inuu ii dhamaan rabo ayaa waxaan iri stepfatherkayga iyo hooyadayba oo la noolaa, waxa ayaan ku fakiray ay ahayd dhiigkaba waxaa ku dhacay sikoro wax la yidhaahdo maxaanu hooyadayna ka qabay inaa ku dhiba ma aan rabin maadaama waxbarashadeedii iga bixinayay. Waxaan damcay inta kaletana aniga dhamaystirto jamcadkuna inaa aniga dhamaystirto, balse isaga aanan ku qasbin aanan dhib u keenin maadaama ilmihii kaletana ay tiro badan yihiin. Waxaan jeclaystay inaa aniga issoo saaro oo aniga aan wax qabsado. Okay, waxaa dhacday xilligii shaqadaydii shaqaale aan soo noqday, waxaan ka bilaabay xafiis ku yaalo ba waxaan ka bilaabay inaan shaqaale ka noqdo travel agencies inaan ka shaqeeyo wakii ugu horeysay. Okay, waxaad moodaysaa markaas travel agency aan ka shaqeynayo inaan lacag aan halkaa ka sameynayo mise lacag aan ka helayay maya, never. Waxaa dhacday inaan shaqadii aan shaqeynayay ugu horeysay saddexda sano ugu horeysay waxaan qaaday sanadihii hore waxaan qaadanayay 7,000. Waxaa igu xigtay 7,500 waxaa ku xigtay inaan qaadanayay lacag la-eg 10,000 oo Kenyan money. 10,000 not today is what? Okay, markaan iskuulka aan ka bixiyo, iskuulka aan ka bixinayo waxaa ahayd qof waxaan iska soo qoray maxaadihii lahaa maadaama aan travel agent shaqo ka helay, waxaan iska soo qoray inaan industrygaas experience ku noqdo oon wax ku qabsado. Waxaa iska soo qoray college. Markaa college iska soo qoray nasiib wanaag waxay ugu xidhaan waa inaad shaqaynaysa hadaad rabtid filmka inaad baratid inaad sideeda ku soo gudbisid waa inaad la imaataa shaqo. Alxamdulilahi hadda kaad waa udhiga waxaana waa kana kaarkaygii waa kana waa shaqeeya waa layga qoray oo waa iska soo qoray lacagta 7,000 ah iguma filnayn aniga inaa maxaana baasfeerkay aan ku jabaro iguma filnayn inaan guri kiliis aan ka bixin after today. Okay, mala malaan kartaan adoo wax baranaya ama shaqaynaya maxaafad ku dhalaan kartaa isla Nairobi? Any of you ku dhalaan kartiin maxaa lagu bixinayaa magacay nooce ah naabxun? Okay, maxaa lagu bixinayaa may noo shaqayso ilmaha may sii hayso dheriga may ku waxayso maxaa kale? No. Soo aniga waxaan go'aansaday marka inaa soo dabaro oon dhaho hodmanay maxaa qabsan kartaa. Soo 10,000 iguma filnayn inaa aan ku bixiyo collegekii maxaa kasoo haraya 4,500 marka every month lacag salariga aan ka bixi intaa leeg meeqa ayaa soo micnaha kasoo hari kartay qiyaasa inaa aan intaa markaas inta aan labiskay gabarnimo haweentu wixii u baahan tahay dhan aan halkaas aan ka fikirgareen maxaa marka isleedii markaas aan kasoo hari karto hodman. Waxaa dhacday markii in pressure badan iiga imaado markii ayadoo saas dhibkaas aan ku jiro
waxaa dhacday inaan meesha aan ka shaqeynayay aan stress kala kulmaa iba kala kulmo. Waxaan go'aansaday in aan markaasinto aan gadaal usoo dhaco oo dhaho hodmaney maxaa qabsan kartaa xilliga dhaqanka. Marka waxaa dhacday dhaqan ahaan waxaa jirta horta gabadha markay shaqaysanayso waa inay heshaa wax saacideeya ama ay maxaa dhihi qabsanayso maahayd. Midda koowaad, midda labaad, familkii aan qaraabada aan xumo kala kulmi jiray kay shaqada markaa kasoo laabto ama meelaha ama ugu arkaan kasi ma yaqaanaa, they don't know me, right? Okay, waxaa dhacday hooyaday markaas iga fogeyd waxyaaba aan fifiicnan baa loo dhihi jiray hooyaday.